رجيك حبيبتي عيدا بيدي ودرتي عالنكو وانا ديرنيا رنيال وانا ديرنيا سما الله قد في دراري اتكاي وانا قد تايستا وشو وديقيو ودنك دوحينا دوحينا وشو دوحينا بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارتها وذا نجلس عطاي حرمت اللقطه وبراء إذا مضى كل دول ذلك جمهورية الصومال الآن إدر الويني وحب وغضي مدحونها جمهورية الصومال الآن موسى بيح عبدي أكتوبر مدة سعودي وصحري قار كم إذا مضى نفط ذري عشا جمهورية الصومال الآن كوا سو اللقطه وبراي هنانك كل دول إذا مضى وقق قاتان horumarinta dalkooda difaaca dalkooda iyo waajibaadka uu dastuurku furayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo hoggaanka sare ee ciidamada militaryga jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa munaasabada lagu qabtay xarunta darar weyne ee Cabdullaahi askar ka jeediyay hadal ku tacaluqa ciidanka toobarka ay qaateen muhiimada ay qaranka u leeyihiin iyo waajibaadka saaran madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ayaa u kuur galay oo indhaydhayay qaybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay xarunta lagu toobaro ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland isoo u kuur galay sida ay uga shaqoto shaqada ciidan ee ay ku sugan salaam madaxweyne ku salaam dab salaad haa loo diyaara cutubiya ka tirsan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo dhow gudana madaxweyne waxa uu ka qayb galay munaasabad bilan oo lagu soo bandhigay galin jabinta ciidankan u soo baxay qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa noogu furo qolay safada gudana madaxweyne halkan waxa uu diyaar ku ah ciidan tababar ku qaatay ama ka tirsan dugsiga tababarka darar weyne ciidan kaasu wuxuu qaatay tababarkii jadiidnimo ayuu qaatay marka wuxuu yeeheen tababarkiinu ayuu qaatay wuxuu qaatay muddo uu qaadanayo tababarka waxa ay ahayd muddo lix bilood saacadu marka saacadu loo bedelo saacaduhu waxay ahaayeen 1248 saacadood oo galin horey gadanbaba isugu jira ciidankaasu maanta wuxuu diyaar u yahay
difaaca qaranku diyaar u yahay maanta. Marka ciidankaas wuxuu diyaar u yahay maanta waa ciidan u diyaar ah difaaca qaranka. Mudane madaxweyne marka ciidanku galo tababarada marka ciidanku tababarada galo mudane madaxweyne waxa jira dad aan u adkaysanayn barko iska carara. Raggan waa rag u adkaystay dhabarka u dhigay waxay muujiyeen geesinimo, bishibileen, adkaysi iyo wadaniyad dheeraad. Anigoo ah taliyihii dugsiga tababarka waxaan caddaynayaa in ay ciidanku diyaar u yihiin difaaca qaranka dabadda iyo gudaha. Marka anigoo soo gaabinaya waxaan ku noqonayaa halkaa maadooyinka ay barteen, waxay barteen noocyada jimicsiga kala duwan, gaardiga, hubka, tobografiyada, hub bahashii maxaa ahaayeenjijibilinka, xeerka ciqaafta ciidamada iyo wacyigelin badan ayay qabaan. Sidaa darteed mudane madaxweyne waxaa ka codsanaya maanta in tababarkii aan muddada soo wadnay in loo xidho. Aniga oo ka wakiila taliyaha ciidanka qaranka sareegaas Nuux Ismaaciil Taani magiciisa iyo kaygaba, waxaan halkan ka caddaynayaa kontaroolladii aanu samaynay iyo ee aanu ku kontaroolaynay waxbarashada ee togaanka tababarka wakiilka nooga ahaa in ciidamada halkan jooga mudane madaxweyne guteen waajibaadkii loogu talagalay. Waxay muujiyeen inay yihiin dhalin u diyaar ah difaaca dalkooda. Waxa madaxweyne intii ay meeshaa joogeen aan lagu arag wax baxsaday, wax ka cararaya, wax diidan, iyaga oo si walba ugu dhawaan adeegay duruufaha ay noo keentay inaynu dhaqaalaheennu yar yahay ayaa dhididka iyo buurta aad aragtay lagaga soo baxay ragga qaarkii markii hore isagoo cagaaga, maantana quruxda qaranku u yeelay waad nala arkaysaa. Anigoo huba inaanan halkani uga baahnayn wax intaa ka badan, waxaa ii sharafa anoo ka wakiila taliyihii inaan ku soo dhoweeyo halkan wasiirka wasaaradda gaashaandhigga isagoo kelmaddii ku habboonayd halkan inoo yidhaahdo adigana kugu soo dhoweeyo. Asalaamu calaykum. Mudane madaxweyne, waxaa sharafi ah maanta inaanu halka joogno u xulayno dufcaddan quruxda iyo sharafta iyo hanaanku ka muuqdo ee dhammaystay tababarkoodii kulliyaddan aynu joogno maanta darar weyne si fiicanna loo soo carbiyey. Waa run waxaan u malaynayaa nin jilicsan oo dhammi iska hadhay ragadeeg bahala ku soo hadhay halkan kulliyaddan iyo tababarkan waxaa loogu faray in rag lagu kala saaro. Ninkii aan ka baxayn iyo ninkii aan tamartiisu ahayn aan ciidanka u qalmin waa la saaray waana hadhay. Intani waa raggii aanu isleenahay ciidanka iyo qaranka waxbay tarayaan. Soo bromose ka soo gudbay imtixaankii iyo testigii la soo mariyey. Marka hore waxaan leeyahay hambalyaan idin leeyahay, hambalyo. Anoo aan hadalka sii badanay madaxweyne, waxaa sharaf iyo maamuusi ah inaan kugu soo dhoweeyo saad kalbadda ku mudan aad halka uga tiraahdid ku soo dhowe madaxweyne. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa noo sharafa inaanu ka soo qayb galno xidhitaanka difaacaddan maanta halkan tababarkeedu ku dhamaysatay oo aanu goobjoog ka ahaano sharaftooda iyo quruxdooda ogaanana kulliyadaha kala duwan ee halkan howlaha ay qabtaan xoogaa. Marka koowaad waxaan hambalyo u dirayaa wasaaradda gaashaandhigga, wasiirkeeda, taliyaha ciidanka, abaanduulka iyo hoggaanada oo dhan, dhammaan ciidanka qaranka meelu joogaba gutooyinkiisa iyo saldhigyadiisa, saraakiisha, saraakiil xigeenka iyo dableydiisa, dhammaantood waxaan ku hambalyeynaynaa hawsha culus ee qaranka u hayaan.
هل كلمات الجنو أو آه كليدة سراكيشة عبد الله عسكر برخله كليدة سراك الحقيقة إحرقوافي يدك سجل ليك ما جديدك أو يسولو اسمه يسولو جاي وحنو آدي أظن فرح سنة إلى يهين ورشد سو صار يصال في نبرتي قرقة سومالي الآن دليل هذا ما ترى ما يستطيع خالص كي كوباد إذا ما إيه لايك كوباد كو أو تاي ما ترى تمر كي إذا ما هرت ما ترى واحد بلو ذل نور الكريم إياه قايله نور الشرف له نور التاريخ له أو قف وربع آنوه الكريم قف صوم مرة إبتدى يوم شيء ذبوا يعني وحنوكنا هاي أنا كمر كلا صوم بتاعه ما ينتهى إيه لون لايك إياه بعيدا وحلو يا سام بقولك يوم تدورات كان يكسر بحال غير جاهرة وصدى كل عام وايو تدوبه قدم ابن أدب كل ألق أن تمر لك على السيلن دكتور رضا معلمين تا بيع مشتركة لوير رضا قدم أرق قدم بيع قاتم تذكرت هم برا يهبك إذا مو كو كوريا وقفك الله برو أمر قاضي إنما يقولون أن المعلمين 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 يقولون wax allee wax cilmi adduunka ka soo baxay lagu hormaray maanta internet kaana dhaho ila qabar sanaaciga askari waa hadisay injineer askar saarka ana calaamka qodob baa isku soo baxay marka laakiin waxa wax ku yimaada adduunka hore ugu maran waa ismaqalka iyo kala dambayt oo halka nolosha bina aadmiga soo bilaabato hadii kara xayawaanka waxa la baraa adkaysiga madaxeed askariga waxa la baraa oo aan la barin iskuulada kale adkaysiga maskaxeed stress ka waxa la waayo marka askariga la sabraayo waxa ugu horeeya waxa la balaaya in saacad walba hurdo laga qaado saacad walba maalmaha hore horeeyseen macallimintu hayaa marka ku farsay seeniga adoo hurdo diba gabanba inta baan turu soo yar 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 adoo daalan ayaa marka jeebsatay adigu imma ku yar gabay hurdo dhaqanti galay ayaa lagu dhufanaya seeniga taa waraad ka baad waa stress waa stress bil ka qaadu raad waa stress kala gaabiya لو كريا تعتها هدرك على هدره وقصه وحلا برا إقاب كيسة يا إنه ماذا يا هوا بركة لما تجلس أنت تجلس هيدا هو قب مرة سنكون تاجا بحمله يستو إقاب كيسة سأدي أدوا قراءه سأقول غير متضاوع إسلام تجلس إنسان يك مسكين كأ يك أذيع كأ يك العين ترى يك سريال كأ إنه سوى هذا هدي كنا وحلا إذا قب كعرف لماذا أيها الأقصارة أو أنتم كوي ما أنتم علمت يدين يا إبن إسحاق oo koray qowaas go ko eego ayu ana dhiga ka qaadaya kabahaaga halkaas si fiican waa soo xirin ord imika soo xirin doqiyo wala jabaa taalo weyn hada qarkii ma soo qaatay wala baraya waxa loo taabanaya inuu noqdo qof hoggaamiye ah oo mutawaadi ah yaani qofka sare aan waxba ka ayn xarqoode halkan ma gali karo iyo tan u biraad baa ku noqon meerci isu butagaya dadkaaga bu koobanaya dad bal wada ya galo dadka soo qasaan dad dhibaato ku dhacay baad gurgaare marka waxa la barayaa inuu mutawaad qof walba la shaqeyn karo waxa la baraa adkaysiga naftiisa wax ku raaca dabka ka dhex gud laan kaas ka soo laalaada uuska dhex jeed biyaha galo ka soo dhexba waxa la barayaa inuu waad ka haysto duruufaha ka hor iman doona ee dagaalka deena waxa la tusaa ka waad maysan ka waad ilaasada hadda ima ka wali waxaan ahaynaa barshiidkii garashidkii aan ka dhigi jiray aan lagu oran shan iyo afartan wax walxood oo irbad ku jirta dhig oo ku laab oo ka qaldan waxa imtixaan ka waad lahayd garashidkii ku wada soo maray ma afraya ma xasan halkaas waa lama tirig waxay idin hadhay kiisra kale xigeen oo ah sheek gaariga jeekiisa waxa la yiraahdaa sawirada isku xidha taariikhda wariga jeek marka asalka xigeenku hadii uu jeeku waa ciidanka hadaanu salaakiin xigeen adag lahayn ciidan ma guuleysto war kursiga ka waa waxaan isku aragnay waayaraga
سرکار کس تو حدیقان آرایه دارم سرکار حقیق ک ادکو کو هر سن هست جوری حدیقی سو اون آرای باهی هر تگور سیاسی لارو حقیقه کار این بگاری دوتا و کبی هدوتا و حقیق حقیقه لیر سرکار کی آلمان هر وقت آمد و سرکار لوبی دیاری هر و که کورس نه و که وقت نه و که دیم بدن الله سود رایع قلی که یه دیپتی کرد و حکومت دنیا دیر هرای کی آبادوک شیف افتاف که تمام عدم ولی کلیت ولی کلیت و ایسا و بدنات واره مسکح ده ایو ساینتیفیکال فکرات میلیتری ساینس و حکومتی حبی دواره استراتژیکیش اکنون إلى واحد قال شيء يرى كده ما تلقى برابع إلى تاودو بس يبذل كده قادة أو هو قام سأل تلقى لين أول ما هو ده هذا هو بريتو رجع إلى أرك سوى ده عرستي بقدر هرت على حس كبير حس كيس كبير هاي هي وش ما يوم بيها كنت أصير لوري هاي ما هو ده بيه مي فوقين بقى نورش بريات بس كجاوبة بريتو هالك أي مرسى يذكر سوى ده هالك أنا وحلا مرسى وحبراتين يو حصل قبته أيه فائدة له قف كم سيرو تشوف فيها ماله إم سعيدة كانت فيها ماله وحويل فنو في صوتها حضر كوتها سيدي سبنا لك عيدة له سيدي سب قف عيدة له مالك استوك ترسي هاي وحضر كذا كذا دواي هاي يساق ودرتي سب ويسكي له ما وحوش على يد أنت قرنك هذا العيدة شرينا قرن متشو مالك سهل تشوف هذا صوت العيدة كا وحن جرت شريا إن أنتي نبضن أتوقع لأن ماتي إن شاء الله وحنا إلى هيدا ودايو كل هذا سلكش سلك الحقيق إن بضنا يسوق عدو ليلى سكان إن بضنا يسوق عدو أبادوك إن تحملنا يسوق عدو أكاديمية ده قام تريد شكر أو يراها كلا جلست ولا وحدة قوم كل حبيب من تطلع تيلا هيدا أحب بدري يا سلكش ولا ورا ضيقي ظروفها كأبوري كل هذا هكذا دول سرکیش داد ول بره. حالا گه یه وارد روش رو دیده نورایم کوتاه سر لحسنو. این کار که هدف عیه. شب هدیمو. دا عیدا خوره. تا گله کسی رو ریه کوه. این تا بعد دفع کردن. حالا گه بدون کدی رو داوریه. مرکا وحی است رنگ وایا رگا. و کدوم عیدا مرا کار که یه بوق محرک بره. رنگ رو حکس و دب حی. یعنی کلیه ده هدیت. آروم مالتی گرسی نگسی نمتنی شب هد. نکی گویی شب دو سال دگل تا عبدالله بوها. عبدالله بیان. أركان بيتاعه، ما سكاب عادي كي وريه هذا شو تسأل الله يلا سأل الله خلوه إلا ما تروى كاسه، مركاتك كاسه استوى يا رجع، ما تدل كي نمر في عبوب ريا، إلى أهيم روا قوي نوشوي، ويت شيل أني بتوه روك نمسك على طوفانا، إياك رب حيرت على ورا حستوى حنا وعنا الله نوش شفيو، إلى هنا عور خير قبل نصير دورا، تذكر هو قول مري نوحي وريه قول مري إذا ما بهاين، بتوه يمسك شيلا. حقنا بارقات قالا شنا وحنكبر ضاء والكبار قلنا إنه وحردي إذا ما تشوفنا نبيت قريب وصعنا ورعدنا بطلت وصعنا لكن واجب حدود كي قوة دافعنا حدود كي ندافع أنا وواجب نسارق أوكي مقر كل هذا سيد ما نحضر مقشان تقالا دو كلن هذي لو أبتريه نكا عيدا كا اتقال كي يقعنا وريجي اتقال كمتك تقال وسعر هذه الشيء تقال الله حقراني مصي ولو بروبو ولو تقوها شنو هذا والله يا رب وين قد ما بوك استكاه لي بارك استقال كاست كي كواد كي لواد أنا كي نابليو كي كري كوري راشي لون شري كي بروش كادو تاخر وحوي برضه شو كي أهس يا أصلاً كي جوين سو شنو هذا بارك الله يا رب بارك الله بارك الله والله دوري سجال قريت دوري كان ما يحق أنا تحس كده ما بارك الله تشكر الله يا شيخ بارك الله سان كلا سو بارك الله بارك الله عين أرتي دري كي أكلي بيه إذا كان يبغى على كسان صار بقول دي عفوات كده ما مر ور بوي كوري كي استقال وأي واحد قرأ يا واحد كاي مراه تقال كم واحد قرأ من باي بس كعب أيه هو بري تقال أنا قرأت قصة مرين أو قصة قال أذكر روحها أي برا هلا تقال قصة سوري سوق كتر سير أنا وياي أربع نهضة قال قصة أنا أكيد على ده حد كان دافع نك ورموك أيه تقال كوك أخي صوت والله يرى هذا وإرك الروم كوك أنا بس بسوي دول من ثان لو دول كدور هنا حد كان ودافع هنا ولدت كي نودت سلام منه واحد سواء أي نوسو دولا قرن ماي مانت سواء الله سواء تقرأ نوسو دولا قرن ماي حد هو كي إنجليزي تذكر ولدت كي لي واحد ذكي لا نسوي دولا وأكتر
talent hasan lahay nabad baan ka joognaa insha Allah iyaga calaqayda ha wasii doona hawsha inta Allah ee ciidada qabtaan dagaalka qulama darka waa daafaysa halka joogta saddex oo halka raba horumar sadarkiina dal walba dalka ugu qalabka wanaagsan ugu eeyeen wadooyinka wanaagsan ugu birjada badan waa Mareykanka markii dagaalkii labada dunida laga soo baxay eesna war madaxweynaha noqday ciidankooda xoogiisa halka soo wadooyinka aan batal maray la xaqiiqay dadka dhulka oo dheeray jarmalku markii uu dumay saas leh xoog baa lagu soo marka ciidanka halku joogay baa wax ka qabtay xoogiisa aan u la fadhiin wax ku soo saara wada dhisiya ciil qodiya dad u gurmaya tabaraysan hadii la beero qodiya xoogga ciidanku waa in aan bilaash ku fadhiin geed hoosti oo waqtaa meesha aad joogto laba ciidanku ilaa maalintu buudka ka bilaabo dhibooga jidiidka waxa la baray hoggaaminta iyo sida dadka loo hago marka waxa laga doonayaa dadka u dhexdegay meeshii ay joogaanba inuu noqdo odayga khilaafaadka xaliya ee dhibaatooyinka dadka dhex taala dhameeya ee dadka hoggaan wanaagsan nooda waxay ku abaalaynaa ciidamada jabhada Soomaaliland markay fidineen maamulfinta bari iyo galbeed dalka oo dhan inay tusaale fiican oo caalami ka noqdeen sida bulshada loo qarciyo iyo sida dadka loo soo wada hoggaaminta oo arag maxabad iyo wareer la tagine ay hoggaamin fiican furiyeen ayay taariikhda ku leysaan ku abaalaynaa wayna proseso waxaa lagu fadhiyaa ciidamadu caalamka oo dhan waxyaalaha la ikhtiraacay innovationka COVID-ka hadday dawo tahay hadday qalab tahay waxaa maanta casriga loo ordayo oo internetku ugu weyn tahay oo computerku u weyn yahay dagaalkii labada dunida markii la soo xad dhowr iyo kontankii ayay wadeen ciidamada Mareykanka ee horusha waxaa maanta ay aqoon baxuus reer suurka iyo kaarkeedu la yaacayaan dhowr iyo kontankii ay wadeen waa dhab akadeemishii baa waday dad culimada oo jaamacadaha kasoo baxay baa waday laakiin kuwaas waxay u shaqeynayaan fikradda ciidanka caalamka oo dhan ku hor loo marayo dadka ugu wanaagsan jaamacadaha ee maskaxda wanaagsan ee Ilaahay siiyay dadka maskaxdooda Ilaahay u karbadeeyay culimada waaweyn oo ciidamada qaada kulan oo kala keenay dadana ciidamada waxa sheegay waxa ay ku fikirayaan mustaqbalka soo socda kanada markuu lahaa 10 sano ka bacdi waxaan degaynaa daya de fikradiisa naasaa rinki fuliyay boqolkiiba boqol iyo dadkii la geeyay waxay u qadayeen ragii ciidamada saynteskooda ahaa iyo kuwa kale ee loo soo kaaray marka waxa laga doonayaa dalka mustaqbalkiisa fog inaan ka saadaalsanaan oo si saabsan xaq dawo xaq beero xaq horumar haddii aad tihiin culimada militariga asaaska qabatay waxaan lagu mahadnaqayaa hawsha qaran ka waysan dhamaantiin waxaan baryayaa in nabad baan ka soo baxay tabarkan waxaan baryayaa wasaaradda iyo saraakiisha iyo hoggaamiyeyaasha aad iyo aad baan sidii ku salaam calaykum waxaan salaam madaxweyne ku salaam dab salaantaada u diyaara cutubiya ka tirsan ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku soo dhawow mudane madaxweyne
Shuwa digio.